gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland mudane Sharmaake Axmed Geelle oo warfidyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday in soo dambooso shaqo oo cusub oo ka bannaanaaday wasaaradaha kala duwan ee Soomaaliland loo geli doono tartan isla markaasina laga qaadi doono imtixaan ciddii ku soo baxdaana ay ka mid noqon doonto shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliland waxaanu gudoomiyuhu ka warramay qaabka ay ku soo saareen 30 boos oo uu sheegay in nidaam aan sharci ahayn cid kale ugu shaqeynaysay in ka badan intii ay xaqa u lahaayeen sidoo kale waxa uu gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland u sheegay in imtixaankaasi lagu qaadi doono gobolka Sool caasimadiisa magaalada Laascaanood isagoo ka warramaya gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Sharmaake Axmed Geelana waxa ka mid ahaa hadaladiisi saaka waxaan dhammaantiin isugu keenay inaan halkan ka shaacinno arrin taariikhiya oo Soomaaliland wax weyn qaranimadeeda iyo qof iyo quruxdeeda kor u qaadaysa arrin saameyn wanaagsan dhalinyarada iyo qulubtooda iyo dalkeenaba u yeelan doonta halkan saaka waxaan ka shaacinaynaa bandhigga 30 kaalimood oo shaqo oo ku bannaanaaday xaaladaha kala duwan ee ama qof dhoofay ama qof dhintay ama qof shaqada ka tagay ama qof shaqo labaad isku dhexwaday oo ka soo qabanay 30 kaalimood oo ku jiray miisaaniyadii 2017-ka baan wasaaradda kala duwan ka soo ururinay waxa taariikh weyn noqon doonta 30 kaalimood imtixaankooda waxa lagu galayaa gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood maanta oo 14-na bay si rasmi ah u furantay qabashada CV-yadaasi waxaan soo xigli doontaa 17-ka bisha ee bishan 17-keeda 18-ka iyo 19-ka waxa noqon doonta maalin kale hufid 20-ka bisha oo sabtida ku beegan waxa noqon doonta maalinta imtixaanka loo fariisanaayo Laascaanood 30 kaalimood 30 qof ee ku soo guuleysta baa waxa ay iman doonaan Hargeysa inay ka shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee dalka wasaaradaha loo tartamayo ama imtixaanka loo galayo waxa ka mid ah wasaaradda madaxtooyada wasaaradda maaliyadda wasaaradda qorsheynta wasaaradda duulista ee wasaaradda cadaaladda maxkamadda sare iyo boosaha isgaarsiinta wasaaradaha kala duwan ee ministerska aba loo tartami doona 30 qof ee soo galna 30 wasaaradood ee wasaaradaha kala duwan ee 30 kaalimood ka soo baxana ay u kala shaqo tagi doonaan sidoo kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland ayaa halkaasii ka akhriyay shuruudaha looga baahan yahay cidda doonaysa inay ka mid noqoto inay u tartanto 30 boos ee ka bannaanaaday shaqaalaha dowladda ee baahiyaha iyo shuruudaha laga rabo qofka ka soo qayb galay imtixaankaasi iyadoo jaraa'idada iyo website-da aynu ku baahin doono si guudmara waxay noqon doonaan inay yihiin muwaadini reer Soomaaliland inay ka wada qalinjabiyaan jaamacado oo heer jaamacadeed yihiin inay sitaan laba sawir oo passport size inuu haysta cadeymaha waxbarashada shahaadooyinkiisa ku soo qalinjabiyay inaanu wax dambi ah hore qarankana una ka galin shaqo horena anshaxmarin aan looga saarin maanta waxaynu isugu yeernay inaanu bishaarada isku sheegno 30 kaalimood aynu xayisiino 30 kaalimood imicol shirka jaraa'id wadno bay shaacintoodu ka bilaabantay in lagu dhajiyo xafiiska barasaabka ee gobolka Laascaanood waxa xusid mudan kaalimahaasi ma aha kuwii ku jiray miisaaniyadda 2017-ka way noo dambeeyeen kuwaasi oo maalinta la furo baynu si rasmi ah ugu tartami doonaa laakiin 30-kani waa kaalimihii ku soo bannaanaaday xaaladaha kala duwan ee hore u xusay ee aan bannaanka ku imaada ururis aanu ururinay bay ahaayeen kaalimaan hadda ka hor loo maqli jirin bay ahaayeen oo qofka shaqo labaad isku haya iyo ka dhintay iyo ka dhoofay iyo si kale loo buuxin jiray laakiin maanta waxaan u soo ururinay inay muuqaal dawliyeen oo noqdaan maanta ma aha uun dad shaqo helaya laakiin qaranimadii Soomaaliland quruxdeedii bay qayb weyn noqon doontaa waxaan u bishaareynayaa dhalinyarada reer Soomaaliland ee ciilka badan u qabay qalinkooga inay ku ciil baxaan maanta wixii ka dambeystay hay'adda shaqaalu kolba kaanibi bannaanatay u xaysiiso bay u xaysiin doonaan waxaan mahad celinaa wasaaradda nagala shaqeeyay inay aqbalaan nidaamka cadaaladda ee dalka inay ku shaqeeyaan saaka waxay jawaab u tahay cid walba ka warwarisay hay'adda shaqaalu siday u fulin doontaa cadaaladda oo u yaqaanaan ama dadku u arkayeen wax adag in la fuliyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waan uga mahad celinaa inuu kulankii u dambeeyay wada qaadanay arrimahan kula soo qaadnay ka mid ahayd aqbalkoogii iyo wada shaqeyntoodii saaka waa inoo bishaara dhalinyarada reer Soomaaliland 30 kaalimood iyo Laascaanood imtixaankaasi uu ka dhaco ninkii isku huba qalinkiisa ee inuu ku soo baxayo ma aha macnaheedu Laascaanood inuu ku qaadan inay reer Laascaanood kaliya yihiin wixii qalinkiisa isku huba waxay noo ballanaa caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood maalinta Sabtida oo noqon doonta maalinta imtixaankaasi uu dhici doono sidaasi waxay noqon doontaa waday noo furanta gobol walba waxaan ugu bishaareynaa halkiisa loogu yimanaya noqon mayso meel kaliya imtixaanka in lagu qaaday gobol walba waxaan u bishaareynaa halkiisa inuu ugu yiman doona imtixaankan halkiisa gobolladu sida ay maanta noogu furmeen bay noo furmi doonaan Laascaanood iyo furka ay noogu noqotay waa bishaaro waa barxad waa cadaaladda iyo gugii cadaaladda.
arintan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay muddo 26 sano oo Soomaaliland jirtay markii ugu horeysay hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland ay soo saartay boosas shaqo oo dad aan xaq u lahaynin ay ku shaqeynayaan nidaam ka badan intii ay xaq u lahaayeen. Maxamed Cumar Cabdullaahi Maxamed Daareq, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.